deeqdii ugu horeysay oo ah agaf caafimaad oo lagaga hortagayo cudurka coronavirus ama COVID-19 ee sida ba aan u saameeyay guud ahaanba dunida ayaa saaka la soo gaarsiiyay Somaliland. waxaana agabkaasi caafimaad Somaliland ugu deeqday waddanka Imaaraadka Carabta. xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa faahfaahin dheer iyo arrintaasi ka bixiyay. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. waxaanu leenahay waa dowladdii ugu horeysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codkeenii ahaa inaynu adduunyada ka helno taageero la xidhiidha xanuunkan. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xiriirka siyaasadeed, xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya labada dowladood ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Imaaraadka. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. waa deeq aad iyo aad u ballaaran oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadka u baahan yahay inuu hawshan ka qabto, iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunka faafidiisa. waxaanu aaminsanahay waa waqti adduunyadu ay diiday inay waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. waad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kale ugu dhex maraya in xoog lagu kala qaaday. oo fariin tira xasuusiyo intidaarka joogtiinkana daawanaysaba fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si loola tacaalo xanuunkan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku haabsaday maanta. ka hortag mooyaane ka dabatag ma laha badan. sida looga hortagi karaan waa laba shay un waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmahaasa loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaalo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaalo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn. waasika loola tacaalo ma laha. marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheena Imaaraadka ee noogu daaqay maanta noo keenay qalab aad iyo aad ugu baahannahay. markii ugu horreysay inaanay noqonaynin galow tahay oo wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadku ka warramay ee loo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen. runtii xilli loo baahnaana aynu soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna aynu soo gaarsiiyeen. waxaan leenahay ilaahay subxana wa tacaala waxay ahayd soo direyna allah u barakeeyo, waxay baxdayna allah u barakeeyo, waxaynoo soo direyna allayna kanahaynoo barakeeyo. waana runtii sala sheegay xanuunkan waa xanuun la uun ka hortag iyo is-ilaalin. markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka horumarinta maaliyadda uu sheegay oo ah in lakala fogaado oo dadku ay maarata kala durdurkaan, guryahoodana ku ekaadaan oo suuqa ay yaraystaan oo ay waqtiga xanuunku inu dhaafayo. xanuunku waa safmar sala sheegay dhakhaatiirta ka warantay waa xanuun safmara. marka xanuunkaas markaa waxa loo bay qofku inuu ka digtoonaado xariirka soo saaray sidoo kale sawir qaadasare Xamse Dabaare Telefishinka Star Hargeysa.